calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis oo galay socodba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fadhiixad ku soo baxday madaxweyne farmaajo isla markaasina cabsi oo ka qaba saraakiisha beelaha kale ayaa iminka waxa uu bilaabay saraakiil ku beel ahi inuu ku soo bedelo ilaalada filo Soomaaliya farmaajo oo sargaal ay isku jufan yihiin oo magacaabay jago oo ku sugayo amnigiisa filo Soomaaliya warqad ka soo baxday taliyaha xogga dalka Soomaaliya oo dhawa raaga oo uu ka dambeeyay madaxweyne farmaajo ayaa lagu bedelay maxamed cadow cali sanka oo ka mid ahaa saraakiisha ay madaxweyne farmaajo isku jufan yihiin una isticmaalay dhibaateynta shacabka iyo burburinta maamulka jubbaland ee gobolka gedo waxaana loo bedelay ururka 38aad oo ah ururka howlgalka madaxtooyada filo Soomaaliya waxaana booskiisii loo magacaabay cabdirashiid cabdullaahi shire oo isna ay madaxweyne farmaajo isku jufan yihiin ninkaasi oo laga keenay toronto dalkaasi kanada calan sida media ayaa ogaatay sida aan xogta ku helnay waxaa mugdi soo kala dhex galay kulan jiis mareexan iyo madaxweyne farmaajo kadib markii ilaa 5 jeer diyaarado ciidan ka qaaday magaalada muqdisho oo geeyay gobolkaasi gedo lagu soo raray qaad uu leeyahay kulan jiis mareexan oo lagu iibiyey magaalada muqdisho waxaana lagu qiyaasay in kulan jiis mareexan uu ka sameeyey keenida qaadkaasi aduun lacageed oo gaaraya $1 million taasoo markii uu ogaaday madaxweyne farmaajo bilaabay in uu soo bedelo maxamed cadow cali sanka oo si toosa ugu amar qaadan jiray kulan jiis mareexan isla markaasina iminka loo dhiibay ilaalada madaxtooyada filo Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa ka aamin baxay ciidamada kasoo jeeda beelaha gobolka banaadir gaar ahaan beelweynta hawiye wuxuuna bilaabay qorshe uu dhammaantood uga saarayo magaalada muqdisho isagoo filo Soomaaliya ku soo xareeyey ciidan ay isku jufan yihiin kuwaasoo uu aaminsan yahay in ay ka difaaci karaan markii uu boobo doorashada isla markaasina dagaal uu ka dhaco xamar si kasabaha ahaatee fadeexadani ayay ku soo baxday madaxweyne farmaajo waa uu ka aamin baxay saraakiishii kale ee beelaha kale isla markaasina beeshiisa ayuu saraakiil ka dhigtay oo ilaalinaya madaxtooyada filo Soomaaliya farmaajo ayaa doonaya inuu doorashada boobo isla markaasina dagaal haddii uu dhaco raggaasi oo ku gambado dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur wasamaa oo qaaday tallaabo yaab leh oo aan horey loogu baran musharaxiinta mucaaradka siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa taageero dhaqaale ka dalbaday shacabka soomaaliyeed isagoo si toos ah bulshada uga dalbaday inay hiil iyo hooba la garab istaagaan si uu uga guuleysto xilka madaxweynaha soomaaliya muuqaal uu iska soo duubay siyaasigani ayaa qaybihii dambe lagu soo bandhigay akoonnada iyo lambarada uu ku dalbanayo inay taakuladooda u soo mariyaan dadka doonaya hogaamintiisa waxaan caawa si toosa ahi taageero weydiisanaya ayuu yidhi shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad walaalayaal sida aad ogtihiin ma jiro olola doorasho oo ka maarma garab istaaga dadkiisa adduunka oo dhan waxaa looga dhaqmaa in dadka u tartamaya xilka madaxtinimada ay taageero weydiistaan dadkooda ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay inuu meesha ka saari doono caadada ah in dhaqaale doorasho lagu galo la weydiisto dalal shisheeye taas oo sida uu sheegay meesha ka saaraysa in dalku qaato go'aan masiiri ahi oo madax bannaan waxa ayaan darro ah inay caado noqoto in lagu faano taageero ajnabi iyo dhaqaale laga helo dowlada shisheeye taas oo keentay in qof kasta oo xilka soomaaliya ku soo baxa uu maxbuus u noqdo ciddii taageertay go'aanadiisii islamarkaasina lacagaha uu ka qaatay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa hadalkiisa ku sii daray annagoo ka duulayna inaan ka xorowno taageerada ajnabiga iyo gacan horsiga shisheeye iyo in go'aankeenna nala yeesho ayaan shacabka soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay nagu taageeraan wax kasta oo ay noo awoodaan si go'aanka iyo talada ay shacabka soomaaliyeed u yeeshaan ayuu yidhi dhinaca kale allah u naxariistay wariyihii hore b b c-da axmed cabdinuur oo geeriyooday allah u naxariistay waxaa magaalada london ee dalka ingiriiska ku geeriyooday wariyihii hore idaacadda b b c-da laanta afka soomaaliga oo maalmahan ku xanuunsanaa halkaasi wararka ayaa waxa ay sheegayaan in axmed cabdinuur uu u geeriyooday cudurka safmareenka ee caabuqa 19 kadib markii 16 maalin uu la xanuunsanaa allah u naxariistay axmed nuur ayaa ka mid ahaa wariyaashii ka soo shaqeeyey raadiyo muqdisho sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey idaacadda b b c-da laanta afka soomaaliga axmed cabdinuur ayaa b b c-da ku soo biiray bishii juun sannadii 1996 wuxuuna noqday wariyihii laanta afka soomaaliga ee magaalada muqdisho
قران دي سنة كي لابكون اسغال اتوان كي ايو كفريستي شقادة بي بي سي دا صوماليا ما داما ايلان تافك صوماليا برنامج جديدة لندن اوردن اوريجي سي مغالة دا نيروبي ادالك كينيا رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا محمد حسين روبلي ايا كهدلي غيريدا احمد عبد النور اسغو اوغو تعسيي اه الذي ايو صاحبدي او كبحاي وحان تعسي تيرانيا لا ديريا قويسكي اصحابتي ايو امد صوماليات او كبحاي الله نحريسته وري احمد عبد النور او كميد اها تيرر كورباهنت صوماليات وحا ايب او كبريا ان او جندي فردوس كورابيو اهلكي سنه سمري ايمان كسيا ايو يري رئيس الوزراء روبلي فضلا دب الدور كيني هوري اي على نسيد الميديا حق حساسي ام بدحوين فرماجو قدام بين تي دانا سولي اسلام مركاز سينا اسكول ديبي احمد مدوبي اي داني قرقر يا حالي شير حساسي اكو يشن في لا صوماليا فافاهينو ديراد ايا وحا لغا هلا يا كلما حال رادين اهي او ساعده لا صودا في مقالة مقدشة كرد احمري مدحوينها الدولة دا صوماليا محمد عبد الله فرماجو مدحوين يا شغل مدقي كوفر قلبيد او لوغو هدلي حالة دالك اسلام مركاسين قرقور او وكيل كاها احمد مدوبي يداني ايا ارنت سوفر قلية اسلام مركاسين مدحوين فرماجو كلما حساسي لا يشي وررك ايا شيغ يا ان مدحوينها صوماليا او قبي اهام باقبالي دادال الذي او وضي قرقر او ارقك اها مدحوين يا شما مولادا جبلان ايا بودلان لابدا دينا او يا شي كلما اسحيك حيغي اسلام مركاسين او قيبك اها تليها نسا فهد ياسين ايا ديرا دلغو ساري عقبادها كجيرا دورشوين كدالك سيدا يوغاتي عالن سيدا ميديا وحالا اسكو افقرتين ارهن تا قبل كجدو لحاليو كهر دورشاد سيدو كالان اللب اللابو ديبو هشي سين لبدا دينا عاهي سيدو كالا وحا اسفهم كالاقا غاري وحا قيبك اه ان لكالا بدشو كوراس مهيم اهي سيدا سدح كورسي او كالا تالا مغالو ينكا غربهار ريه كسمايو الو وريدو لو كلسون يهي ايا سيدو كالينو شيغ يا ان حل هر دع اهي لغا غاري مرنكا كتاقن دورشو ينكا حلبانا دا قبلا دا وقوي اما سومالي لان ايادا اولا اسكو افقرتي ان اسبدل لغو سمايو قدية دا او مرنكا كتاقن يهي سيكستوا وحا لغا ور دورا يا جواب تم مدحوين ياشا جبلان يو بودلان او هاتان قصوغان قروي سي هوري لوغو سي انباقادو ودا هادالا دولة دا ايا لبدا سي معمول دينا عكالة جنرال قلال او فرين حساسي او ديري بلوين تهويي جنرال محمد نور قلال او كاقيب قلي شير اي سوغي مادين وحقارة بيلا هويي او كدعي مقالة مقدشة ايا كو تليا ان سوما عليا هوغان كاللوغو ديو بلوين تهويي اساقو شاعيي سبب تاو ارين تاسكو كويري waxa uu sheegay in beelweynta hawiye ay ugu badan tahay qoomiyadda Soomaaliyeed isla markaana ay haatan ku haboonaan lahayd in hoggaanka Soomaaliya looga dambeeyo hawiye sida uu hadalka u dhigay markii tirakoob uu sameeyay waxa la ogaaday in dalka Soomaaliya 38% ay yihiin beelweynta hawiye waxa ku xiga uu sheegay isa oo 25% ah waxa ku sii xiga daarood oo 18% ka ah Soomaaliya ayuu yiri General Galal hore ayaa loo ogaay in beelweynta hawiye ay ugu badan tahay qoomiyadda Soomaaliyeed isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri waxaad fiirisaan 38% tirada u dhaxeysa marka dadka ugu badan waa hawiyaha sharciguna waxa uu qabaa in tirada badan ay wax hoggaamiso marka waa in hawiyuhu hoggaamiya Soomaaliya ayuu yiri waxa uu sheegay in beesha hawiye la yiraahdo ay tiro iyo tayabo leedahay balse waayihii dambe ay wax ka jireen dhanka talada sida uu hadalka u dhigay inaan hormuud noqono Soomaali weyn oo xuquuqdeenii raadsano tii dadka kalena raadino wax ka yari nama deeqaan waxaan soo jeedinaynaa inaan Soomaali weyn ku raadino tiradeena iyo tayadeena intaba ayuu General Galal hadalkiisa ku sii diray sidoo kale waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo adkaysi badan oo soo marti gelisay dhibaatooyin lixaad leh isaga oo soo jeediyay in Muqdisho loo aqoonsado inay tahay magaaladii geesinimada dhinaca kale maamulka Hirshabeelle oo faahfaahiyay howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay magaalada Jowhar ciidamada ammaanka ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxa ay xaafada ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu joojinayo amniga magaalada iyada oo howlgalladaasi lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan howlgalka oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamo isugu jira booliis nabad sugid ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidamada harmacad iyo kuwa amisom ayaa baaritaano waxa ay ka sameeyeen xaafada qaar iyo wadooyinka magaalada Jowhar taliyaha howlgallada maamulka Gaashaan la dhexe Mukhtar Cabdulla Nuur ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamada ku soo qabteen dad lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in howlgalka ay ku qabteen agab kala duwan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab isla markaasina howlgallada ay ahaayeen kuwa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ugu dambeyntii taliyaha waxa uu sheegay in xogaha ay hayaan shacabka ay ku howlgalaan waxaana uu ballan qaaday inay howlgallada ka sii wadi doonaan afarta xaafadood ee magaalada Jowhar magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhacay falal amni darro ahay iyada oo sanadkii tagay 2020 lagu dilay tiro xildhibaano ahay iyada oo
ay magaalada Jowhar ay ka mid tahay meelaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.